ಮಲ್ಲೇ ಸೈಲಾಯಿ ಸನ್ನದ ವಾಲಿ ಬಾಟಿ ಬಾತಿ ಹರಿ ಮಲ್ಲೇ ಲಗು ಅಸುಸ್ತಾ halkan ugu dabaal degaynaa meelo badan oo adduunka ka midna looga dabaal degayaa sanadka cusub ee 2012 oo caawa uu yahay habeenkii uu kala wareegayay. Caawa oo barnaamij dheer halkan aad nagula wadaagi doontaan, islamarkaana uu noqon doono barnaamij ka mid ah barnaamijyadii ugu wanaagsanaa ee dadka af Soomaaliga ku hadla ay daawadaan, sidaan rajaynayno wuxuu noqon doonaa barnaamijkani barnaamij ah dabaaldega sanadka cusub 2012. wuxuuna idinka imanayaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, xaruntiisa magaalada London oo ah markii koowaad ee telefishinkani ama xaruntani ay uga dabaaldegto waddanka Ingiriiska, isla markaasna ah markii koowaad ee halkan aan ku xusno sanad, taasoo iyaduna ah farxad labaad oo barkan. Haddaba iyad u malaynaysaan caawa inay madashan quruxda badan ee aan ugu dabaaldegayno sanadka cusub noogu marti yihiin. waxaan u malaynayaa wajiyo badan oo dad badan oo afka Soomaaliga ku hadla ay xiiseeyaan inay caawa halkan ku sugan yihiin. fanaaniintu load iyo lababa way ka badayeen caawa halkan idinku hayaa, isla markaana halkan waxa caawa aan ku dhex mari doonaa barnaamij dheer oo aad uga heli doontaan. aan ku bilaabo fanaaniinta caawa halkan igu martida ah, runtii waxaan ugu horreysiinayaa lajika weyn fanaanka abwaanka mulxameystaha muusigaystaha weyn Cabdinaasir Macalli Caydiid oo hadda ku sugan waddanka Ingiriiska oo aan barnaamijkan ku casuumay, isla markaana nasiib aan u yeelanay telefishinka qarankuna uu noqday telefishinkii koowaad ee uu la ciido Cabdinaasir Macalli Caydiid isagoo ku sugan waddanka Ingiriiska, isagoo sanadkii horena ku sugnaa ama ku ciiday caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir, waxaan leenahay haddaan nahay bahda telefishinka qaranka xaruntiisa London. Cabdinaasir, uu soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. waayey fanaaniinta waxaa ugu horreeya Cabdinaasir Macalli Caydiid aan ku xigsiiyo malaa sida loo yeero kala da'wan yahayba laysugu xigsiinayaa ee saaxiibka iyo arkafta wanaagna leenahay baan ku xigsiin doonaa. Cabdi Cumar Cabdi ayaa isla iigu marti ah, waxaa ka mid ah fanaaniinta caawa halkan ila jooga, fanaanka codka macaan ee aadka loo jecel yahay, iid jaamac batalaale oo isla ka mid ah fanaaniinta caawa halkan iigu martida ah. waxaa ma dhadhawowli yaa salaam, waa fanaan isaguna dadku inta badan heesihiisa raad badan ay ku sameeyeen oo caad u cod macaan, isla markaana ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay fanaaniinta afka Soomaaliga ku haysta. Fuad Cumar Cabdi, kooxda walaalaha Sweden caawa, isna madasha ayuu marti ku yahay. ha ka reebin lamaankiisa Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo isna ah guddoomiyaha kooxda walaalaha Sweden ayaa caawa isaguna barnaamijka noogu marti ah, oo ka mid a fanaaniinta tirada badan leh caawa halka noogu martida. saaxiibkay oo runtii ah fanaan qaali ah, isla markaana ka mid a fanaaniinta King Khalid ayaa ka mid a isaguna fanaaniinta caawa halkan nala joogta. fanaankii da'da yaraa ee isagu magacaba u sitay da'da yaraanta ayaa isaguna ka mid a fanaaniinta halka jooga, waa Cabdifitaax Axmed Tacabir Cabdifitaax Yare oo isaguna ah fanaaniinta caawa runtii halkan nala joogta. fanaankeena weyn codka macaan leh aan idhaahdo Farxaan Muuse oo ku magac dheer ama dadku naanaysaan Farxaan Xidig ayaa isaguna ka mid a fanaaniinta caawa halkan ku martida ah. waxaa isagana runtii noo farxad ah inuu barnaamijka nala joogo Antonio, aan idhaahdo DG Antonio oo ka mid a inamada ugu firfircoon waddanka Ingiriiska ee bahda fanka ku dhex jira. weli ma dhadhowa yaa reebtaad moodaysaan, waa fanaankeenii weynaa codka macaana Maraykan iyo North Americaba kasoo xabadaritay Yuusuf Maxamed Xuseen Yuusuf Dheere oo isaguna caawa barnaamijka inoogu marti ah.
een daawadayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dhammaan waan u mahadnaqaya fanaaniinta qiimaha leh ee caawa barnaamijkan Happy New Year-ka ama sanadka cusub ee 2012-ka noogu martida ah. Sidii caadada ahayd waxaan jecel lahay inaanu barnaamijka ku furanno heestii caanka ahayd ee sanad waliba hoodiyo oo uu inoo qaadi doono islamarkaana inoo tumi doono fanaankiina weyn ee lajanka Cabdinaasir Macali Caydiid. Barnaamijka uu inoo furmi doonaa kadibna waynu daadahaysan doonaa, laakiin bal aan ku soo wareejiyo Cabdinaasir Macali Caydiid iyo heestii sanad waliba hoodiyo.
salaam runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaaniinta dhammaantood iyo fanaankeena weynba cabdinaasir macalin caydiid daawadayaal waxaa iga xasuusin ah barnaamijkan uu ka gudisan yahay barnaamijyadii kale ee ama aad ka daawan jirteen ama loogu dabaaldegi jiray telefishinada kuwaas oo furitaankooda waxaan uga dunay in aanu bal dadkii dareensino maadaama ay tahay sanad cusub maadaama ay dad fara badani jecel yihiin wax cusub sanadkuna uu cusub yahay inaan wax cusub keenno waxaanoo runtii aanu aad ugu mahadnaqnay cabdiraxmin macalin caydiid oo noo suurageliyey maadaama si life ah ama si qaraamiya aanu heestii sanad waliba hooday ugu luuqaynaynay oo ka duwan sidii hore ee heesaha loo qaadi jiray ama muusika casriga la tuma jiray barnaamijkeennu halkiibuu kasii socon doonaa waxaan jecelahay inaynu marba uka tukaalayno oo dabcan fanaaniin badan ba halka joogto oo dadku waxay isleyihin tolow fanaan walba hees bay ku jecel yihiin oo macaawa ma qaadi doonaa laakiin waad ka dirbi doontaan midaad hadal uga dhargtaan iyo midaad hawraar uga dhargtaan iyo midaad hees uga dhargtaanba waxaan jecelahay barnaamijkeenna inaynu hadda dhextaal uga dhigno ama aan kusoo dhaweeyo fanaanka weyne cabdinaasir macalin caydiid waddanka ingiriiska isagu booqasho ku yimi howleed isla markaana kasoo kicitamay magaalada hargeysa oo saldhigiisu uu yahay sanadkii horena ku ciiday magaalada hargeysa oo sanadkii 2012 weyaan sanadkana nasiib u yeeshay inuu halkan ku ciido cabdinaasirow bal adigoo runtii isbarbar dhigaya aan kuu dambaysiiyo kala duwanaanshaha cimilada ha ahaato ama ciidaba ha ahaatee sanadkii hore waxaad ku ciiday waddanka somalilan caasimadiisa hargeysa oo aad degel fadhig u ahayd sanadkana halkan baad nagula ciidaysaa bal horta marka hore waxaan ku weydiin lahaa maxay ku kala duwan yihiin marka aad waddan dabadii oo aynu maanta ku sugannahay loogu dabaal degayo sanad ama uu sanad cusub kugu soo galay markaad waddanka gudihiisa ku sugan tahay wax weyn bu kala duwan yihiin deminaa waa dal adigu aad madaxu tahay oo cid walba ku salaamayso waan waddadii iyo mari karin dee kanna waa ka in ognahay oo qariib qariib baynu ku nahay lama horumo casilaab kaasaynu leenahay mogti marka kaasaa mar walba ka fadlisan oo ka qurux badan dad badan baa cabdinaasir hargeysa kaa daawanayo oo weliba fanaan weyne caanabad ahay oo caawa isle ninka cabdinaasir aada buu dhalaalayaa sanadkii hore hadduu ka dhalaal badayay oo ingiriiska ku ciiday taa arrintaa waa dhaldhalaalka beenta waxbayn aan lagu solo goyn weliba anugu waxaan la hadlayaa dadkan tahriibta ee soo tahriibaya waxba idinkagama soo horeeyaan halkan wax alla wax idinkaga soo horeeya maanta halkan yaalla anuu magaalada haddaan wax kayara sheego iyadoo raalli laga yahay wax badan baan arkay waxaan arkay dumarkii oo boqolkiiba malaha 80 oo wada carmal mid walba ama laba caruur haysata ama saddex caruur meel gaar ha dadkii maxay yihiin markaa raggaa khaldana ka ragna ma khaldana dumar ma khaldana anuu waxaan ogaaday meeshan cidceed baa ka maqan cidceed baa meesha ka maqan waa mugdi baa lagu jiraa vitamin dda dadka wada maqan marka waxaa sirmaa vitamin dda saamaysay in raggii dumarka isku dhacaan marka sidayn moodayna markaan xaggaa joognana ma ahe dadku waxay haystaan in meeshan daacijanadii tahay cabdinaasirow runtii dee fanki iyo sugaantu dadka waxbay u sheegaan qaybo badana fanki waad kaga jirtaa nin muusika tumaa tahay oo laxanka saara heesaha curiya isla markaana ku luuqeeya saameyn badan baa dadka ku leedahay halka aad degantahay imankana somalilandna muddo dheer baa soo deganaydo ilaa iyo kala guuradii iyo halganadii iyo wixii oo dhan adigoo farinta markii hore u horreysiyey maadaama caawa sanadkan cusub inkastuu farxad yahay un dabaal degano 2012 waxa laga yaaba in dad badan niyadda ku hayaan inay soo baxaan caawa halkan dad badan inala joogaan maxaad u mari lahayd anu maxaa lahay dadka marka baa loo keeno hal aroro qaar banaan bixi karla ayaa halkan jooga oo xandibano halkaana loogu haysto inay mogtidadmaqayamogtidadkala hal aroro oo dalkii gobak aan la sameeyo dib haloo noqdo
haddii aynu usoo noqono arinta fanka xagga fanki ood ku dhex jirto dhalinyaro fara badan iyo fanaaniin waaweynba jaacbo talaalooba kala halka ka arka heesaha aga inta ugu badan qaaday cabdifataax yare faad cumar yare fanaaniin badan baad heese badan halkaa uga soo dirtay waanad ku dhex jirta fanki weli waan ku dhex jirtaa kala duwanaashaha fanki qurbaha iyo kii wadda ka yaalay isagu saameyntiisuta warnio farqweyn ba u dhexeeya horta hargeysa fanaan marka soo baxayo way adagtay haddaanu garab haysan kama soo baxo fanaan laakiin imika daad baa la soo galay kowdi waxaad arkaysaa waxaan garanaya al maalin allahi arxamu raxmaan kiisa xajaada maan cajad qabanayay hiis bay qaadaysay heesyada kamida markii heesihii ay qaaday daaradoo baxday intii guriga shaqaysaa tiri heestii laba dhagax si fiican baad u qaaday daad baa soo galay laakiin waa lakala baxayaa hargeysa mkataaska u dhamaaday cdyadana de fanaanwaakii masraxa soo taagay ee strmint loo tumo koox kasoo dhex baxaa cajad maaha fanku moogtay cd ma noqonaya fanku moogtay fanaan waa kasoo dhex baa kawa kala laba marka cajada sitay ee laba iyo saddex leeyay moogtay iyo marka strumint lagu tumaayo waa different weyn baa dhexeeyay moogtay marka insha allah waxaan jeclahay waxaan dhalinyaro badan horta dadaalaysa ya dhalinyaro badan dadaalaysa laakiin aan haynin dee systemkii ay kusoo horumari lahayen waxaan rajeynayaa in ay horta koobigan badanna uu sii kharibaya mogta laduubaya recordinka lagu sameynaya mogta waa la qaadi karaa koobi xaflad yaroo caadi maganasa laakiin ha laakiin waxaan qaadayaa cashad baan album baan soo saarayaa albumkii waxaa ku jira heesku cabdinaasir o dembe waxaa igano dhani koobi baana soo wada qaadnay meesha fadhiya markii dambena waanu ka hadhnay waa ku iman doonaa iid waa ku iman doonaa barnaamijka runtii waa ku iman doonaa cabdinaasir ow runtii inagoo wadaagi doona barnaamijka oo fanaaniin badanna ay halka inala joogaan caawa waxaan u malaynayaa inay tahay madashii ugu badnayd ee intaad qurbaha joogtay intaas fanaan oo weliba fanaaniintii caanka ahayd ee laga jecel yahay waddankan ingiriiska iyo waddanka aad ka timi weliba gudihiisaba ay tahay marka laga reebo xafladii soo dhaweyntahd ee lagu dhigay iyaga qudhowda dee talaad ku leedahay caawa halka kula joogaan maxaad oran lahayd inay fankii ka geystaan ama kii waddankii ahaado ama iyaga midnimadooda horta waxaa la yihi faras baa la yidhaha ma ku jooga ma ka joog waxaan ama horma carabtaa ku mahmadaa waxay tiraahda alwaktika saf mtaqtaqta waktiga waa saa seefto haddii aana jirin isaga ku goynaya war daqiiqadii ku dhaafta waxbaa laga faaidaystaa ama waxbarasho noqota haato ama wax soo kororso midi kororso imaka yarkii muxuu ahaa yarkeeni heesa olympic ka qayb galay mo farax ha kaynaan aada baan ugu farxay kaynaan sababta wax hogaamiyey aan fanaan weli gaali soomaaliya maa kuwa igu waaweyna heer aani gaalin buu gaaray wax lagu farxo oo lagu faano bay tahay mota markaa dadaal in la dadaalo ayaan jeclahay oo ay dadaalaan haddaan la dadaalin oo talaabo aan la qaadin waxba ma gaadhaysa halkaa waxba kuguma imanaya marka waxaan leeyahay hala dadaalo waaye cabdinaasir macalin caydiid isagoo caawa runtii barnaamijkan inoogu marti ah isla markaasna in badan inoo joogi doono aan kusoo noqon doono kaminkiisa macaan iyo fanaanin badan oo heesaa u garaaci doonaba bal haddana aan wadaagno isla markaana aan halkan ka salaami oo uu kaga yimi ama ka garanaya dacalada dunida iyo magaaladii hargeysa oo isagu degaan ahaan degan yahay daawadayaal fanaaniinta aada bay u fara badan yihiin kuwa soo socda iyo kuwa hadda madasha ku sugan sidee markii hore barnaamijka hordhicisa ku arkayseen waxaa haddana garabkayga bidix fadhiya oo ka mid a fanaaniinta waaweyn ee nagu soo biray fanaankeenna codka macaan aadka loo jecel yahay nuur jaamac aadan bulaale nuur daalacay oo isaguna barnaamijka inugula soo biiray aan ku wareejiya farxa xidig iyo wixii caawa barnaamijka habi new yearka telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ugu soo talagalay farxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ummadda muslimka adduunka dacaaladeeda joogta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ee afka soomaaliga ku hadla ee adduunka dacladeeda jooga ayaan leeyahay sanad wanaagsan sanadkaas sanad khayr qaba ilaahayna nooga dhigo munir aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta aad
تلفزيون قرن ك سومالنا ده بيسول ويسي إنه جو عاوة هبين كيو هوريسي سومالنا تلفزيون كي جا لقى مناسبة دن عاوة عن وجود بلدك إنه هو رأيو وان كسر دوينة يفنان كعانك ميسيشن كعانك عبد الناصر معنا عديد أنا هذه هذا قفر حسنة هاي أنا جو دكتور كم مغل جريء إن عاوة عن لايف سكوهر فردنا marka waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed iyo meel walba joogto sanad wanaagsan kullu sana wa antu dayb waxaan jecelay reer boorama inay heesti boorama iyadoo ka mananaa ay runtii dhageysan doonaan ama ku ciidi doonaan weli barnaamijkeenu halkii ayuu daawadayaal inooga sii socdaa hase yeeshee waxaan jecelahay waa anigii barnaamijka xagga hore kusoo sheegay oo sida loo kala reer magaalku da-da ama fanaaniintu waan umaleynayaaba inaanay aad aan loogu qayxine laakiin sida fanka loogu soo kala horreeyey aynu dhahnay ayay isugu ixtiraamaan fanaaniintu haddii si kale loo dhigo
bal waxaan jecelahay inaan laba kelmado siiyo fanaanka Nuur Daalacay oo ka mid a fanaaniinta aadka loo jecelyahay isla markaana barnaamijkan qayb ka ah oo hadda barnaamijkana ku soo biiray. Nuurow, sanadkii cusub, inkasta oo barnaamij aad u xiisa badan oo aad telefoonka qaar ka la wadaagtay, haddana aan idhaahda dacaw habeenkii Happy New Year-ki oo markii koowaad aynu ugu dabaal degayno telefeeshka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada London, isla markaana aanu caawa ugu talagalay wax ka duwan qaabkii hore, bal horta aan su-aal ku weydiiyey, sanado badan baad soo joogtay waddanka Jabuuti, sanado badanna qurbaha waad soo joogtay, waxaan ku oran lahaa bal waxaad noo soo qabatay sanadkii kugu farxadda badnaa ee aad kula ciido waddanka Jabuuti, goormay ahayd, sanadkee buse ahaa? Horta Munuur, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaad tii dambaad ku saxsanayd, waxoogaa fanka waa lagu soo kala horreeyey da'da laba kala weynaa, ma garatay? Waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa ummadda maaragtay Somaliland, maaragtay aan isku dambeynay, waxaan salaamayaa ummaddii reer Jabuuti oo leh sanad wanaagsan, ummadda muslimka oo dhan waan salaamayaa, TV-ga qarankana dhammaan maaragtay shaqaalihiisa iyo maaragtay maamulkiisa waan salaamayaa, fanaaniinta quruxda badan ee maaragtay sida cajiibka isku soo abaabuleena waan salaamayaa, aadoona salaamayaa. Marka waxaan odhanayaa sanad walba wuu qurux badnaa, sanadba sanad buu maaragtay ayuu ka wacnaa, qaar xusuus kugu reebana way jiraane. Horta aniga waxaa iigu wacnaa ciidaha aan ciido sanadkii dhoweyd ee joogay Somaliland oo laba ciidood baa igu soo galay, laba ciidood baa Somaliland dadka la ciiday. Marka waxay ahayd ciidii ugu farxad badnay, taas sanadkii ugu farxad badnaa, kaasu ahaa sanadka dhamaaday. Waayahay Nuur, runtii Somaliland waxaan umalaynayaa sideen barnaamijka ku sii daynay si weyn oo aad weyn lagaga soo dhaweeyey. Caawa, fanaaniintii ugu caansanayd waddanka Ingiriiska intoodii badnayd, haddaan waxba ciidiba aan ciidiba maqnayba, waxay halkani mawjuud ku yihiin ama joogaan dadkana maskaxda waxa leedahay wixii cusub baa raad ku leh. Caawa, maadaama Cabdinaasir Maxamed Cadiid waddanka Ingiriiska uu soo booqday, isla markaana caawa inoo jeeda waa in laga faa'iidaystaa, aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan xagga horena barnaamijka kusoo sheegay. Dadkana waxaanu ogeysiin inaanu waayewaaye iyo qaraamigii xusuusinayno. Nuurow, dadna fanaaniinta horta ka mid tahay, maxaad caawa bal qaraamiga kaga qayb qaadan? Horta waxaan odhan lahaan dadkabaryahada baan ku batay dhallinyarta maaragtay fadhida aan marka hore aan la dhegaysto iyagana aan fursadda siino anu waan dambayn doonaa. Waayahay, waan kugu soo dambayn doonaa. Runtii aan u imaado fanaanka King Khalid oo runtii ka mid a fanaaniinta aadka loo jecelyahay isla markaana sanadahan ugu dambeeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa booqashooyin badan ku tegayey, sanadkana ay dad badan oo caasimadda ku nool halkan ka daawanayaan, caawa uu ka mid yahay fanaaniinta caanka ah ee barnaamijkan telefeeshka qaranka jabhadda Somaliland ee Happy New Year-ka nagula ciidaya. Khalid, bal horta marka hore kusoo dhawow telefeeshinka, waxaan ku weydiin lahaa adigoo Hargeysa in badan runtii safaro badan sidaan ogahay ku noqday, bal kelmadii laba caawa Happy New Year-ka maxaad ku oran lahayd dadka badan halkan ka daawanaya? Horta intaada dhihin bu waan dhowahay. Waxaan salaamaa oo kale ummadda muslimka oo dhan meel walbay joogto ay salaantaas ku siiso. Sa sheegtana mune run waa Hargeysa dhowr mar aan tegay, kulaalaabtay. Waxaan ku dhihi karaa Hargeysa ayadoo kale ma arkin, isblestbn wey meel la dego, meel meesha ugu qurxan aan arko waay ilaa hadda. Waayahay, waan kusoo noqon doonaa fanaankeena King Khalid, isla markaana isaga oo halkan habeenka Happy New Year-ka ama sanadka cusub aynu dabaal degano salaantiisa halkan ka gudbin doonaa, aynu dhextaal ka dhiganno heeseheenii dad badan baa sugay, maadaama caawa ay ka duwan tahay qaabkii loo soo bandhigi jiray fanka, isla markaana waayewaaye la xusanayo. Waxaan u imanayaa fanaanka Seer Maxamuud oo isaga qudhiisa mulaxamiste iyo abwaanba ah, caawa habeenkan Happy New Year-ka farxadda wuxuu oran lahaa? bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baa u mahadsantin ummadda Soomaaliland baan salaamayaa, ummadda reer Jabuuti baan salaamayaa, kiilka shanaad kuwa joogaan salaamayaa, Burkina joogaan salaamayaa, maadaama aynu joogno telefishinkii qaranka Soomaaliland waxaan salaamayaa. Waan leeyahay sanad wanaagsan dadweynaha reer Soomaaliland, saaxiibadii baa halkan wada jooga. Horta ma caawa malaana ugu nasiib badanoo
ورئيس بين وجهك عتين اللي رشة كسته هذا أنا ذكي وضع ملا نسيب بدنا عبد عمره ورالك ونكي يجوه ريه هسا نعودي دي بينه وفرديا كمان كنكي يجوه ريه أيه تمينه وفرديا لكن بحلي هاي ده هذا شيءين هو عبد العزيز أرتا صاحب كي يتشجع وحويا ونصون خنايا خالد كي خالد رنتي ومر مركي قال مركي حسستو عن كو أمانو تاريخ الفنك الفنك واحد ملها كي خالد وانكي انتو حفلة السمية وحي كصوب حي متغناي كو عاوية تدكي وباناي رسو مالا وان رمتي سو مالا مدى انا كي نلفت الله اللي يعني سلام البرو ذيكي قبضان تاي حفل وذي بيتشوغا وحا كلام كو قوصل هرقي زمر كان تشوغنبا كي خالد وحصوح داي دركا بحال هذا عربت يبا يمنا دو حدا حدا مرقا وحن تشوغني عمباس التور بانو تشوغنو من بايري كالايو ماشي ونكي يقوي عدي مقرنيو وحابيك قسلي خالد باي وضو ماشي توصي وحن كور خالد بلا دمت شوغا هركي سيسر عان شوغا وشنو قسلا وحن سلامة يا صاحبكي أنتونيو ديجيغا عبد الفتاح ولالك فهد عمر سيقلفتي سوانيك التاريخ بذاني قولي أنكِ هاس عن عضيه وأنا قلنا سمعي قاضي فرحان يوسف دارة لما فنان توردن سيجارة صاحب كي نور دال عيون هرقيسي سكان سقارقني وبتيات الجرقيسي ودي تشوني رنتي هاس في عنو قاضي هتتكو كهلان صاحب كي وأنا وهم بليني يا هاس خروح بدهمي شكله كله وسكش شكسان ناوي ورئيس نقول نقول سوها بنويره إنه ولا بوحاج زود على المدى واسع عبد عمر الله وطين هستي يقول رسالة سوق هذا مهوان نبدأ تقوين وحن سلامة يا دمان ولا الله دي من سلامة يا وحقين كفا يسنة يا ورياش الصومالية من سلامة يا بعد التيفي قرأت الصومالية من سلامة يا الوالد كي من سلامة يا عربتي من سلامة يا حاسكي من سلامة يا لما تكون من سلامة يا عبد الناصر مع العديد هسه قاضي وحن أنا عكسه نقول الشيء كذي أدمر كي الهيد وركوبي يسكت هي لكن ده هسه بطن الله إن هذا نقول شيء لما هيسيده هذا نكون ما نكون راه ساي هذا نكون راه ساي هذا نكون راه ساي يجي مسات كاي ساي هذا نكون راه ساي يجي مسات كاي ساي وحاجة بغير أتراو بذا هسه ولا إني شايل كوادي كودي يعني كلا بدي Thank you.
iyo nasiibki يا سلام يا سلام وحوها فنانكينا سير محمود عمر عبدي قدوميها وكوحة والله سويدان رنتي عاوة وحان كبغيا إن داد بضاني أي هرددة كسو كعان يعني ولي إنو مدى دواء وحان بالهدى نكوري جنتونا فنانكا إيد شامع بطلالي وولي بعاوة كعود سلينو ما دام هستي أمر الله وإن بضان يوضو ميسكا ديكستين عبدالاسم معلا عيدي وصافي لأيو معلمين تكمي دا إيد بطلالي إنه هسي نقاد لكن كهر إيد واحد شعري أنا هسي ودي قلت فناك إيد بطل عليه ما دا يرتالو قد حيا ما دا على دحه إيد أرتا أرتا ما أرتا دو قدتك ما كمان شرتي هذا قد نقول رسا أرتا دمانتين واحد سلام تقول رسين يا أصحابتي ذي فنانين تا عوهر كان يلوض فريدة dhamaantiin waydii salaamaya en waxaan kala salaamaya televisionka qaranka kuwa gudaha jooga iyo kuwa halkan imka banaa la jooga dhalinyarada dhamaantood wariyayaashooda iyo dhitirkooda iyo maamulayaashooda khaasatan umada Soomaaliland oo dhan waan salaamaya waxaan caawa halkan ugu aad ugu faraxsanahay inaan asxaabteedii qaraamiga ahayd ee fanaaniintii hore ahayd aan la joogo anoon magacyadooda sheegsheegin ayalka ku dhanyeen caawa waxa kale oo aan nasiib aad iyo aad ah u leeyahay inaan Cabdinaasir Macal Aydiid oo ah abuwankayga musicianka yani maanta dhalinyaradeed halkan wada fadhido dhan waxaan maleynayaa ninka ugu heesa badan loo siiyay ama uu sameeyay inaan aniga ahay taana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay iyo saaxiibka Muniir oo isna maanta halkan televisionka qaranka naga wareysanaya intaba wasalaamaya adaba waxaan maanta new year sanadkan ku darsanaya heesan doonayay waligaa inaan qaado laakiin Cabdinaasir oo la joogo inaan qaado marka heestuna waa hees isaga khusaysa iyo family-giisa markasta meel la yeeyay waxa la bal heestan nooga sheekey qasideed aanu kaba sheekeyn karayo laakiin isiga ma fadhiyo caawa waan qaadaya dhamaantiina way wada salaamaya kulliin roda Korea, the world is
Nairobi marumba, raisi yodugei marumba, roda roda marumba, roda roda mayrontai, adiga rasmi mayronta, roda roda mayrontai, adiga rasmi mayronta. Dhamman rad qabow askadka dhalata dhamman rad qabow rubti aad yaag lesha manta reerahaati rubti aad yaag lesha manta reerahaati askadka dhalata dhamman rad qabow Asket kadalata daman rad qabo Rukti yad yag lesha Mantarera hati Rukti yad yag lesha Mantarera hati Oday roday marumba Raisi yaudu gay marumba Roda roda marumba Roda roda mayrontai adiga rasmi mayrontai roda roda mayrontai adoma senti sida macaan aad ila jiibiseen waxaan ku rajinaya ya salaam sanad wanaagsan daawadayaal mar kale aad iyo aad baad wali barnaamijka halkii ayuu naga sii socdaa aad buu mahadsan yahay fanaanka codka macaan ee jaamac batalaale oo inoo qaadayay heestii rooda oo gacantiisa ugu garaacay musiishikeena weyn Cabdinaasir Macalla Ciidid mar hadii ii la yiraahdo Cabdi Cumar Cabdina oo aan anigu xasuustay isla dhaniyay inay ka wada bilaabeen horaantii 90-aadka fanka kolisna uu ku xigi doonaa laakiin maadaama aynu ku jirno sanad cusub oo dabaal degayno caawana aynu bedelay qaabkii hore ee muusig ahaa waxaa halkan caawaynu kula sugan maaha inaynu ka tagnay uune ninka isku xidhaha ama xiriiryaha weyn ama muusika waa ilaahday uu ka dambeeya marka fanaaniinta heesayso DJ Antonio oo ka mid ah dhalinyarada balaabeenkana sanadka cusub isagoo ka mid ah dhalinyarada ugu caansan DJ-yada waddankan Ingiriiska cid u salaamayo iyo wuxuu oran lahaa sanadka maadaama Cabdilaahi Ismaaciil Ciidid caawa kaban ku heesay Asalaamu calaykum waraxmatullaah waxaan halkan ka salaamayaa intii wajigeyga ama facekeyga taqaana khaasatan ummadda reer Soomaaliland waayahay sidii aan horeba u sheegay mar haddii iid uu aynu soo qaadanay Cabdi Cumar bal aynu ku xigsiino caawa wuxuu oran doono isagoo Cabdi Cumar kamida fanaaniinta ugu horeeyay waddanka Ingiriiska ka bilaabay fanka caawana kamida fanaaniinta barnaamijkan noogu marti ah Cabdi Cumar Cabdi assalaamu calaykum dhammaantiin waad isantaab Soomaaliya ku hadasha gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland Munir waxaan u maleynayaa markii hore waxaad ku bilowday xagga da'da inaan malaha anigu ugu weynahay laakiin waxaan markhaatiigay furtay inaan anigu ugu yaray maadaama intaas u dhigay horeysay waxaan si kaftan hayga ahaato waxaan leeyahay kulli caam waan tubi khayr sanadkan sanadkiisa ilaahay nagu gaarsiiyo bashuushiyo barwaaqo dhammaan baan idiin islaamaya kulligood islaamayaa dhalinyaradiina halka wada fadhida waxaan oran karaa Munir caawa waxay ka duwan tahay xafladihii hore aan la qaban jiray aad bay uga duwan tahay maadaama intaasoo dhalinyaro oo fanaaniina weliba kuwii damba ah ay meel isugu yimaadeen waxaan jecelahay inaan xusayga laftooda fanaaniintii hore naga waaweynay oo qadarin iyo xishmad iyo magacba naga mudan oo ugu horreeyay Cabdinaasir Macalla Ciidid oo caawana la fadhiya waan inteedana caawa janis aan u helnay waxba hadalkii aanu ku badinin waxaan jecelay kolley waxa la qaaday heesada raggii hore lahaayeen waxay naga tahay maaha koobi qof walba inuu fanaan bal xuso aad bay u mahadsantihiin Cabdinaasir adiga la waayay
baribaha jiilal xiniyadan iskalan rogay dhibsa ka ilaashi badiba hajilal xiliyadan iskalan rogay dhibta ka ilaashi adacatiyo abaaraha ka dhowreedin dhibta subaglo aadiyo ku cabsiye aad iyo aad ba umahadsantihiin. waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, walaalahay, xaaskayga iyo caruurteeda. Munir, bal adugu xun baad wareysataa, horta adugu yaa salaamaysa marka hore?
عبدي وآدي يا ضد ما سنت هاي رنتي سلامتي ذو حن سعلا يعني برامج كوكو تبين دون تلا كده قلت سلامي صح كل حاسك يا جماعة كنت دوور رسيني أو سلامي أي عروت هذا وح سلامي يا أبوها يهوي ذي ومجال ذا برامج شوكة لما أنا سحبت تلفيش كقرا كتبريد السمال لان أقسمها تلفيش كودي وسيركا فلانين تدمان أنا وصاحب ذا هاي وأنا سكول دوني ملا يوسف محمد حسيني فادي عبد الفتحيري يسيركا عاد بعد رنتي ما ستين أنا ما دو يوسف محمد حسيني يوسف ليري oo runtii mareekan iyo Soomaaliland iyo Ingiriiska iyo meelo badan Yusuf maxaad oran lahayd habeenka New Yorkka aan salaam aleekum horta markii hore waxaan idinku wada salaamayaa salaanta muslimka salaam aleekum waxaan salaamayaa umada reer Soomaaliland caawon aad iyo aad u faraxsanahay oo walaalka Cabdinaasir aan adduunka ugu jecelahay inuu mar uu xiitmo aan caawon nasiib u yeeshay inuu caawi hor fadhiyo waan jeclaa isagoon halkeen la joogina Hargeysa ugu tago laakiin isagii geeyay London ee halka laakiin buurina wad igu yarsirtay dadkaana ugu dambeeyay araa ugu yaraa inaad igu dambeysay saabe ee tahay salaad qadii Cabdinaasir man caaw jeebkiisa u dhacaya قال كدا اما وبيبي علي وعن تان اندها كل وي هنجري سيدا وقال كدا اما وبيبي علي وعن تان اندها كل وي هنجري ايه والديو عيدي وانسيو وغقوا اي والال walidiyo ciidi waan siyo uga go'ay walaal waayadan mara warnaw ma haye waayadan mara warnaw ma haye war santaan jicla wadnihiya haday waxyahayga tabka war qabiilahay waranigu suciiga weecile war santaan jicla wadnihiya haday waxyahayga tabka war qabiilahay waranigu suciiga weecile wax jira waqtigu labada isku wacan ma wanaajiye iyo waqtigu labada isku wacan ma wanaajiye weyno alo anigi yurud weyno alo dishiyo wigla raaxa badan gurino gawaab wilno dishiyo wigla raaxa badan gurino gawaab tayo wayadu wiligi nafluhu kuma waray wahlantayo wayadu wiligi nafluhu kuma waray tawarasdiyo wadarilan cibay wa hurugadigay
intan waraasadiyo wadar ilaa necbay waa huruga digay wegerey ma laha wax kalaa hele wegerey ma laha wax kalaa hele warsantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu warwar ila wadii lahayd waranigu socday iga weecin leed warsantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu warwar ila wadii lahayd waranigu socday iga weecin leed wax se jira waqtigu labada isku wacan ma wanaaji waqtigu labada isku wacan ma wanaaji weyno walo anigi yurud weyno walo wiilaalisiyo wigla raaxa badan guri nooga waaq wiilaalisiyo wigla raaxa badan guri nooga waaq thank you aad baad mahadsantihiin aad baad mahadsantihiin waxaan salaamayaa oo kale waalidiintayda iyo xaaskayga iyo caruurtayda meel kastay joogaanba walaalkii naasirna aad iyo aad baan u salaamayaa aad baad mahadsantahay naasir